kulan lagu la fogurayay sidii dadka naafada ay qayb uga noqon lahaayeen arrimaha aasaasiga iyo sidoo kale sidii dhismayaasha dalka ka jira ay uga heli lahaayeen goobaha ay maraan, taasoo ilaa hadda aan ka jirin goobaha ganacsiga ee dalka. Marka laga tago qaar ka mid a laamaha dowladda ee Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa kulankan oo lagu la fogurayay caqabadaha hortaagan naafada dalka. Waxaana intii kulanku socday lagu soo bandhigay doodo ku saabsan caqabadaha naafada ka hortaagan baahiyaha aasaasiga ay waddankooda xaqa ugu leeyihiin. Ugu hore waxaa kulanka ka hadlay Siciid Mawluud Yuusuf oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland, wuxuuna sheegay siday naafadu gacan qabasho ugu baahan tahay. Xafiisyadii ina soo dirtay oo aynu bal aynu si ay wax uga taraan qoladan tabliiqiyiinta waxay soo qaadataa xadiis nebiga laga wariyay calayhi afdalu salaatu wasalaam oo yidhaahda balliquunii walow aaya. Waxaanu idin leenahay oo yacnihii maanta SNDF na faraysaa warbal institution kasta ha gaadhsiiyo arrintan maanta labada cisho meeshan aynu ku haynay, bal xafiisyadiinni ah lagula noqdo oo bal inta yacnihii la hirgelin lahayo sidii aynu shalayba aynu idin sheegnay, bal madaxda horto xagga sare bal harto hakama soo degto, xagga hoose bal horto calal aqal oo adcafu liimaanka ka mid ah وأضعف الإيمان بين أوران كرا يعني مرها دي وحي لهاي آن لهاينين بلسه كما در إيسا وصدت كي ما شاو إيمان أي بل أوغا غير قاتان إن أوي مادان حفيسيا دي قران كودا. أحمد عثمان أو كسعودي هاي دا يو أن سي أو أم أو كولان كان مال جليي إبراهيم عبد الرحمن أو لطاليا و هاي دا إس إن دي إف لوس أو غابيو يمسول كسعودي دولة دو هوسي هرجيس أو غوب تكهالي أيا كودير هذه مهمة دايلة دا هاي قرشا هذاك لغا يشو باهي هاجار كاية تد كنافة داي قبان. سيدنا الغوبة هاي هاي إمتي هاي لها دولية الشقادة كلها إني سهلا شقادين sidoo runtii muhiim tahay inay ku baraarugsanaadaan. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaad samaysataan dad farogareeya ama daba kale wataarka ka soo baxay oo runtii ay ugu horreysay inaad kala hadashaan wasaaradda howlaha guud. Waxyaabaha runtii aad ka hadlayso oran waxyaaba badalkood waxyaaba kharash oo baahan maaha oo waxyaaba olreedi shuruucduna ay sheegtay wasaaraduhuna runtii ay garan karaan. Agaarad waxaan idinku baraarujinayaa in wixii markadaliyaad la galay wasaaradaha shaqada kule sida dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud inaad ku xidhaataan oo kala talisaan marka dhismayaasha bawliga ah runtii la dhisayo in shuruudaha naadinta kuwa wixii la xaysay in shuruudaha naadinta lagu daro. Naafadan waxaa loo baahan yahay sanadkan inuu noqdo sanadkii ugu horreysay ee naafad isku qolo noqoto ama isku koox noqoto ama isku gurub noqoto ee qof soo saara naafada ah. yaan ilaahay idinka rajeynayaa inuu ilaahay idin garansiiyo codkiinnana aad midaysaan cududdiinnana aad midaysaan. War bal marka ugu horreysa gobol gobol degmo degmo u tira kooba imisaa naafo inaga ah markaad heshaan tiradiinna ayaad dagaal qaadi kartaan, dadkana wax uga soo jari kartaan. Dowladdana waxaan leeyahay dadkan donoriska ama dibadaha inooga imaanaya ee inale waxbaanu idinku caawinaynaa war dadkeenna baahani waa kuwan, ha looga soo guro hana la yidhaahda caawiya oo wax siiyo bajli iyo dhaqaalaba ha looga sameeyo. Laba arrimood baa ugu waaweynaa. Mid waxa weeyaan door waxaa la siiyey wasaaradda arrimaha bulshada, doorkaasi waxa weeyaan in ay shaqo weyn u taalo wasaaradda arrimaha bulshada. Arrimaha u yaalna waa laba arrimood. Ta koowaad waxa weeyaan inay hirgeliso siyaasaddii arrimaha naafada ee golaha wasiiradu baaskareeyey 2010-kii heerkii 2013-kii madaxweynu soo saaray oo ku jira websiteka Somaliland Law la yidhaahdo ayaan waxaan maqlaynay inaanay xitaa hay-adaha dowladdu ogeyn. Beri dhaweyd aniga waxay igu soo dhacday talo maxkamadda ma geysaa dowladda gebigeedba waaye adigoo xeerka adeegsanay. Iminka kadib waxaad ii sheegay inaa maxkamadda geydoono wasaaraddii arrintaa wax ka qaban weyda because xeer weeyaan xeerkaana ma aqbalayno daardambo loo dhisayo in ay noqoto mid aan dadka naafadu geli karayn because wax weeyaan dadka naafadii guryihiina joogaan ma ogi lagaa siisan maayo, ma aaminsan qof halkaa fadhiyo oona qof naafa ah waxisu ahayn ama qof naafa aanu qooni inaanu jirin.
ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Cabdiraxmaan Sheikh Xuseen oo la taliyaha arrimaha naafada ee madaxtooyada Soomaaliland wuxuuna isdul taageen iskaashi iyo wadajir looga bixi karo caqabadaha hortaagan dadka naafada waxaan la soo noolaa oo aan soo arkay sidii bulshooyinka caalamka u horumariyeen naafooyinkooda ee mataqanooshada isbeddelka ku sameeyeen charity begins at home baa leedahay haddaanu jirin qorshe cad oo qaranku uu ka leeyahay dadkiisa ama naafaha noqdo ama mid kale oo la xadqabaha noqdo haddaanu qorshahaasi jirin oo aan qiimaha bini'aadamka aanu qaranku iyo dowladda hoggaaminaysa iyo dadka aanu garanaynin naafana waxba u qaban mayso mid kalena waxba u qaban mayso aniguna halkaasaan idin joogaa maalinta aad u baahtaa inaan isu nimaadno dee waynu isu imanaynaa halkaana iskama fadhiyo ma inan xafiis baahi u qaba u fadhiistee waxaan uga yimi caruurteydii iyo noloshaydii iyo lifekeygii waxa igoo dhan baan uga yimi si noloshan loogu sameeyo isbeddel runtii maxamed faarax bile telefishinka star hargeysa